والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. maantii waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa madashan quruxda badan leh la soo camiriyay welibana inaan idinla joogo. madalaha runtii ugu qiimaha badan in waqti lala qaatana way ka mid tahay. anigana dareen gaara way runtii ii leedahay oo aanan qiyaasi karaynin. haweenka in la taageero, la dhiirigeliyo, lala joogo, laga warhayo runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteenuna ay noo tilmaamtay, dhaqankeenuna uu dhiirigeliyey, sidoo kalena dadnimaduna ay noo sheegayso. marka caawa inaan wija u mahadnaqno, la joogno, u dabaaldega ay sameynayaan runtii aan kala qayb qaadano. aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdeeda iyo dhammaan cid kastoo runtii door ku lahayd baagaasinka iyo alooska xafladda. haweenkeenu runtii doorka ay ku lahaayeen dibudhiska marxaladihii uu soo maray, nabadaynteennii iyo doorkii doorashooyinka runtii haweenku waxay ahaayeen lafdhabarka iyo halguulaha drafgredi ama wadayey guulaha runtii somaliland ay gaadhay. waxaana ka xusi karaa runtii 3 cilmi baadhis oo aan qayb ka ahaa oo aan kala kulmay Yasmiin iyo Ayaan oo ka mid ahaa doorka haweenku ay ku lahaayeen doorashooyinkii, qaabka ay u taminayeen wararka wija iyo qaabka ay runtii uga socdeenba inay ahayd qaab runtii aada u qiimo badan oo dhiirigelin dumarka ay siinayeen iyo si guuda runtii ay nabadeynta uga shaqaynayeen iyo si guuda uga shaqaynayeen horumarka waddankaba. inaan runtii cilmi baadhisaha ka akhriyo markii dambe inay door muhiim ahayd tii nabadeynta iyo tii dibudhiskana dee ku dheeraan maayo waad aragtaan qoraalada iyo runtii warbixinada laga diyaariyey doorka ay haween ku lahaayeen inay ahayd door laba taabtaan. saxaafadda markaad usoo noqoto, haweenku way ka suntan yihiin ama way ka duwan yihiin ragga suxufiyiinta ee waddanka soo maray, iyagoo raggu ay door muhiima runtii ay lahaayeen oo aan iyagana la dafuri karaynin. haddana haweenku mar kasta hadday ahaayeen suxufiyiintii soo maray awal dibudhiskii waddanka, nabadeyntii iyo waktigan aan joogno dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkaba inay yihiin runtii kuwa ka cadcad oo 3 wax ku sifoobay: daacadnimo, dhexdhexaad iyo wararka runtii ay jecel yihiin inay tabiyaan inaanay cidna uga xelin, cidna aanay ku dhiirigelinayn wuxuu ilaahay koogiya ay sheegayaan. marka wija inay runtii doorkaa ka qayb qaadato oo ay soo saarto haween suxufiyiina oo ka shaqeeya mustaqbalka horumarka hiigsiga aynu hiigsanayno waa ku ammaanaya runtii, waana ku dhiirigelinaya, waana aaminsanahay in ay soo saari doonaan. anugu nasiib baan u helay inaan xafiiskooda booqdo, nasiib baan u helay inaan akhriyo wargeysaday soo saaraan. runtii waxaa ka muuqata karti iyo dadaal fara badan oo ay sameynayaan. waxaanay u baahan yihiin runtii in la garab istaago. aniguna waan ku faraxsanahay runtii inaan garab taaganahay, waan mar kasta la joogo oo aan wax kastoo runtii door aan ku leeyahay aan ka qayb qaato. haweenku runtii marka saxaafadda laga yimaado goobaha shaqada oo mas-uuliyad badan aniga iga saaran tahay, hadday tahay xafiisyada dowladda iyo hadday tahay goobaha wasaaradaha iyo hay-adahaba, waxay ku leeyihiin runtii door aad iyo aada u qiimo badan oo aan la-aantood horumarkaa waddanku sameeyey runtii aanay waxba ka suurta gasheen. waana mid runtii mustaqbalka iyo mar kasta la xusi doono. waxaan aaminsanahay runtii inay doorka ay ka qayb qaateen iyo xafiisyada ay joogaan inay runtii muhiimad gaara leedahay. iminka meel fiican baynu maraynaa hadday tahay saxaafadda. haweenku doorka ay ku leeyihiin oo runtii aada u qiimo badan. waxaana runtii aada u dhiirigelinayaa riwaayaddii aan daawanay Yasmiin samaysay oo wacyigelintii ay sheegaysay 3 wuxuu ku xusaysay. mid waa ku raacsanahay adeero weji, dadku waa isku noole, ha dhammaadato koobku. midna waa ku raacsanahay riwaayadda in goobaha shaqadu ay noqdaan goobo u hiilinaya haweenka. midna waa ku raacsanahay riwaayadda in runtii dadku horumarka ay sheegayaan dumarka mar kasta taageero la siiyo oo la xuso. mar kasta garabkiinaan taaganahay.
wujada waxaan u rajaynayaa inay noqdaan urur halka ay joogaan meel ka fiican sanooyinka soo socda gaadha. waxaan u rajaynayaa Yasmiin iyo ayaan inay role model u noqdaan iyo inta kaleba ama boorka ku jira ama agaasinka kaleba inay soo saaraan runtii haween fara badan oo mustaqbalka u hiiliya haweenka doorashooyinka soo istaaga ku codeeya garab taagnaada codkooda sheega runtii ka horreysiiya wax kastoo sheegayaan. waxaanan rajaynayaa hadalkii kusoo gabagabeynayaa in araweelo fara badan ay naga soo baxaan insha allah.